dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay inay ka go'an tahay dawladda Soomaaliya la dagaalanka al-shabaab marka laga hadlayo in la galo dagaal toos ah ama in lagu qaado duulaan dhaqaale oo si gaar ah loo beegsado wasiir guxigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaala ayaa waxa uu sheegay in dawladda federaalka Soomaaliya ay tallaabo cad ka qaadi doonto oo ay beegsan doonto shakhsiyaadka iyo sidoo kale ganacsatada maalgeliya ama xiriirka la sameeya Al-Shabaab Al-Cadaala waxa uu hoosta ka xariiqay in golaha wasiirada dawladda federaalka Soomaaliya ay shalay meel mariyeen sharci dhigaya in cunaqabateyn la saaro shakhsiyaadka iyo waliba ganacsatada xiriirka la sameeya ama maalgeliya Al-Shabaab waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in sida keliya ee Al-Shabaab dhaqaalahooda lagu curyaamin karo ay tahay in ganacsatada iyo shacabku ay wada shaqeeyaan lana joojiyo maalgelinta iyo lacagaha la siiyo Al-Shabaab talaabooyin la qaaday oo hadda gacanta lagu hayo ayaa jira muxuu ahaa dad iyo shirkad la daba socdo oo muxuu ahaa baaris ay ku socoto iyo muxuu ahaa ayaa jirta kuwa la xanibay oo muxuu ahaa talaabooyin sharci laga qaaday ayaa intaba jira shuruuc qaarkoodna baarlamaanka ay hor yaalaan qaarna hore loo ansixiyo oo maaragtay muxuu ahaa la dhammaystiray oo maanta ugu dambeysay golaha wasiirada qaar kale ay mariyeen ayaa jira marka dagaalka lagula dagaalamayo dhaqaalaha khawaarijtu waa dagaal dheer oo maaragtay ka baaxad weyn howlahan kale too dhan oo laga yaabo in dariiqooyin iyo wadiiqooyin kala duwan ay khawaarijtu muxuu ahaa isticmaalayeen laakiin runtii waxaan kuu sheegi karaa inuu si aad iyo aad u wanaagsan muxuu ahaa uu u socdo aanan rajaynayna insha allahu tacaala inuu dariiqaas muxuu ahaa sidaas uu ku dhammaado waxaan rajaynaynaa runtii ganacsatada soomaaliyeed qaybo badan oo ka mid ah waxay garab istaageen oo dhaqaale ay ku bixiyeen oo xoolahooda ay ku bixiyeen oo khatar ay u qaateen in ay garab istaagaan dagaalka maanta socda deegaano kala duwan ay joogaan intooda kaleetana insha allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa inay dhiiradaan yacni meesha dadka soomaaliyeed ee xoolo dhaqatada ahaa ee beeraleyda ahaa ee dhulka baadiyaha a ku noolaa ay muxuu ahaa inta aad aragta ay sameeyeen iyagoo awooddooda dhaqaale iyo dhinac kasta ay u dabacsan tahay ma jiro cudurdaar runtii maanta loo heli karo oo qof u heli karo inuu khawaarij muxuu ahaa uu taakuleeyo mana jiro dood arrintaas ku saabsan ma jirto waana ku faraxsannahay runtii sida ay u socoto arrintaas insha allahu tacaala dee go-aanka dowladduna waa meeshiisa dadka hadda loo muxuu ahaa daba socdo iyo kuwa baarista ku socoto iyo kuwa laga yaaba inay dembiyada noocaas oo kaleeta ku dhici doonaan dadka soomaaliyeed way arki doonaan waad arkaysa maalmahan howlaha ka socday maxkamadda ciidamada iyo dardargelinta ka socotay hadday ahaan lahayd kuwa qaadicu dariiqyada hadday ahaan lahayd kuwa iyaga oo dharka dowladda gashan khawaarijta la shaqeeya oo ku dhex dhuunta oo maxkamadayntooda muxuu ahaa maanta u dambeysay aada arkaysa inay niman militariga ka tirsanaan jiray maxkamadooda ay socotay haddaad ganacsada tahay iyo haddaad oday tahay iyo haddaad sheekh sheeganayso iyo haddaad wax kaleeto tahay nimanka dadkeena sidaa u leynaya oo sidaa u ciqaabaya oo sidaa u dilaya meeshii madaxweynuhu sheegay ayaan ka joognaa oo ah shabaab waa kasoo horjeedaa waa la dagaalamaysaa intaad doonto dagaalka waa kugula ekaada meel baad leeda shabaab waa la jirtaa waa taageeraysaa intaad doonto taageeradaada iyo taakuladaadu hala ekaato meel baad leeda madaxweynaha soomaaliya ayaa tiro dhowr jeera waxa uu ku celiyey in ganacsato soomaaliyeed iyo weliba shakhsiyaad hanti leh ay dhaqaale xoogan ku taageeraan al-shabaab isagoo sheegay in sida al-shabaab ay ula dagaalamaan dadkaasina ay ula dagaalami doonaan wasaaradda ganacsiga dowladda federaalka soomaaliya ayaa sidan oo kale waxay iyana sheegtay in al-shabaab ay dhaqaale xoogan ka qaadaan ganacsatada soomaaliyeed keliya sida looga adkaan karana ay tahay in dhaqaalaha la joojiyo si gaarana loo beegsado bangiyada ganacsatada iyo shakhsiyaadka hantida leh ee al-shabaab dhaqaalaha ku taageera khadar cabdiraxiin ibraahim shabeelle t v muqdisho